iyadoo ay dalka ka taagan tahay xaalad abaareed oo gaadhay heerkii ugu sarreeyay inta la og yahay taariikhda ayaa waxa galaabta deegaano ka tirsan gobolka Sanaa ka hooray raxmaadka eebe kaasi oo maashaaleeyay deegaano hoos yimaada degmada ceergaab oo buuraleyda iyo deegaano ka tirsan xeebaha gobolka Sanaa galaabta ayay ahayd markii hogol roobi ku curatay magaalada ceergaab iyo hareeraheeda hase yeeshee TV-ga Star si uu xadiga roobka wax uga ogaado waxa uu kicitimay goob ka mid ah goobaha roobka xoogani helay waxana markii aanu gaadhnay halkaasi aanu ku aragnay baaxadda roobka oo ay dadka deegaanka Dagaar oo 25 koonfur galbeed magaalada Ceergaabo ka xiga ay noo sheegeen in roob intaa ka weyni ka sii hooseeyo waxana hadalladoodii ka mid ahaa roobka mar dhaweyd buu soo curtay roob wanaagsan oo ballaadhan ayaa soo curtay xagga bariga ayuu nagaga yimi annagu Dagaar baanu naalaa Dagaar marka xagga bariga ayuu roobku nagaga yimi roob wanaagsan oo maasha Allah ayaa annaga dhahelay roobka dacalkiisii weyn baan joognaa sare wixii roobkii kale anagu naga hooseeyaa quwaddiisu xagga hoose naga dhaaftay dee roobka wanaagsana noogu timaadeen baa ilaahay noogu keenay waa ku nimcaysanay markii hore xaaladdu way xumayd iyo dhaamis bay ahayd anigu darhaad biyaan shubay wood biyaabaan aniga u shubay u soo iibiyey biyihii hadda way ku jiraan gohogtay ku jiraan biyahan soo iibiyey maantana waxa ilaahay keenay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baan uga mahad celinaynaa maasha allah inuu soo kordhano hadda ilaahay waa ka rajaynaynaa ma geysan anigu waa ka nabad galay waniga adeer sirwaalka gaaban iyo dekoorka gashan adhigan kala guraya hadda markay timaadeen waxaan ku xareeyay carshaanta wixii jilicsanaa dadka hoose weli war uma hayno laakiin insha allah dee wuu ka war heli doonaa ilaahay inuu nabadgeliyeyna waa ka rajaynaynaa rabbil caalamiin annaga oo xaaladdu nagu adag tahay oo biyo la'aan iyo abaar ay isugu kaayo jiraan oo xaaladdu biyo la'aan u badan tahay oo xooluhu baqtiyayaan oo diiqba xaaladdu nagu tahay ilaahay baa mahadle roobkaas anoo da'ay galabtu soo curtay waa noo da'ay waa roobka wanaagsan alxamdulillah dacalkiisaa joogtaan horena waa u sii marinaysaan insha allah bilkariim ilaahayna waa noo soo kordhinay xoolaha nagama yeelin waxba nagama yeelin baxnay waxaanu maraynay dhulka roobku helay waxaanu nimi goobtii uu soo joogay roob wanaagsan ayaa helay oo nimco aad iyo aada loogu farxo ah ahaan sanjiic baa la yidhaahaa waa meel roob weyni ku dhacay wixii ka sii hooseeyana waa helay haddaba waxaanu mahad u soo jeedinaynaa ilaahay mahadda ilaahay baa iska leh aad iyo aad dadkuna ahu mahadnaqeen ha alla baryeen ilaahay hau mahadnaqeen si kastaba haatee roobkan galabta ka horay deegaanada gobolka Sanaag ayaa inta loog yahay aan geysan wax khasaara waxaana uu noqonayaa roobkii ugu horreeyay ee daa xilligan kaasi oo wax badan ka tari doona xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadaasi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo